kuliyadda Development Studies ee jaamacadda Armas ayaa soo qaban qaabisay mowduuc la xidhiidha caqabadaha iyo fursadaha dowladda hoose ee Somaliland. Mowduucaasna waxaa marti ku ahaa aqoonyahan siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo xilalka maayarnimay wasiirka maaliyadda Somaliland ka soo qabtay. Ugu horeyn madasha mowduucaasi lagu soo bandhigayay waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Armas, Xuseen Cabdulaahi Maxamuud, waxaana uu isdul taagay shaqsiyadda Maxamed Xaashi Cilmi iyo mowduuca caqabadaha iyo fursadaha dowladda hoose ee Somaliland. Xilkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa wasaaradda maaliyadda, maalintii uu qabtay 47 million ayay ahayd sanadkii koowaad. Sanad miisaaniyadeedkii 86 million ayuu gaadhsiiyey. Waxaanu ka warhaynay shaqaalaha dowladda inuu hal mar gaadhsiiyey 100% inuu mushaharka runtii uu kordhiyo. Waa tallaabo ay adag tahay wadamada Afrika cilfil noocaas haysaa inay runtii ku dhiirato 200%, 300%, 400% cidda ugu badan inay 50 gaadhaa la arki karaa. Laakiin hal mar in la yidhaahdo 100% intuu shaqaalaha dowladdu qaadanayeen ayaa la kordhiyey waa runtii arrin aan sahlanayn. Doorkii uu ku lahaa ciidamada iyo darajooyinka xiliyadii la bixinayey iyo go-aankeedii la qaatanaa mid saameynteeda laba ahayd caawa. Laakiin kooraskan aynu kulley ku soo dhowaanaynaa injineer aad baad u mahadsantahay. Waan kugu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii jaamacadda Armas. Insha allah kulankana rajayn mayno inuu noqdo kulan kii ugu dambeeyey kulamo dambe ama topics kale ayaynu wada qaadan doonaa. Waxaana kaa codsanaynaa bacda ramadaanta xilli doorashooyinkuna ayna dhaafeen waddanka xaaladiisuna sida ka degan tahay mawduuc ardayda jaamacadda oo dhan aynu siino oo laga wada tashado aynu si fiican u falanqayno inaynu kusoo qaadan doono haddii aan laydmo. Waana kugu soo dhoweynaya. Waxaa isna madasha mawduuc dheer oo la xidhiidha caqabadaha dowladaha hoose jeediyey aqoonyahan Maxamed Xaashi Cilmi. Kolka waxaad arkaysaan oo kale in howlaha ay naga dhiman ee ay tahay inaynu qabsanno magaaladeennu traffic light ma laha, street name ma laha, house number ma laha, dariiq hagaagsan ma laha, kaa madaxtooyada hormara ee meelaha madaxdu arkayso kaasuun baa wax hagaagsan jira. Kolka waxa weeyaan wax howl badan baa inoo tahaa. Waxa weeyaan dariiqyadii way xun yihiin, laydkii ma jiro, traffic light ma jiro. Yacni waxa weeyaan waa wax ini sugaya inaynu muxuu ahaa hagaajisano oo laga shaqeeyo olo. Laakiin lacag inayna lacag la'aanay jirin taaraha la dhisanayo ama diyoota laga dhisto ama dalka gudihiisa laga dhistay ayaad ka garanaysa. Ninkii nooliga laga soo bixiyey kolku 3 taarood oo dalkana iyo mid uu dibadda ka iibsaday intaa haysto de kuwii kalena waa sidaan bay muxu kolkaa lacag la'aan ma jirto. Local government-ka waxaa loo baahan yahay in mushaharka la siinayo shaqaalaha inuu ku filnaado dadka oo mushahar ku filan la siiyo. Haddii mushaharku aanu ku filnayn waxa weeyaan kolkaa qofkii kama bixi karo. Kolkaa iminka kolka la yidhaahdo iskeelkii aan idiin sheegayay muxuu ahaa 72 dollars iyo 56 iyo 42 iyo 128 waa wax aan ku filay. Qofkii kolkaa inuu meel uu ka xaxaaganayo waa obvious. Qofku noolaan karaa ma jiro. Kolkay xaajiyadu tidhaahdo kolku soo baxayo aruurtii wax dab loo saaro lama hayo wax weeyaan bakhtigaa u xalaala. Wixii uu gaari karo gacanta ku qaban karo uunbuu kolkaa ka daryeeli. Kolkaa sidan aynu maanta nahay si lagu noolaan karo sida runta ma aha wax la'aanina inama hayso. Kolkaa local government-kii waxa weeyaan waxaynu u baahannahay tani waa caasimadii. Caasimadu waa halka madaxdu fadhido. Waa inay iyagu isha ku hayaan xaaladda caasimadu marayso. Imgaaday ceerigaabo tahay may gaari karaan baa la odhan lahaa. Laakiin tan maalin walba dariiqii ay soo marayaan wax ka qarsoon maaha. Kolkaa waxaynu u baahannahay in loo soo jeedsado oo sidan aynu ku noolahay la bedelo.
صدح وطن با الله الأمانة سنغافورة ماليزيا إيو رواندا كل كات صدح لا في ستو سنغافورة هذا إكزام رسوا قاتو سنغافورة وحي هاي ميل خطيبين أو باباسان أو مراكيب تاسي أسود ناقد وطنة أيها من بابك عاي من كي وحسبي وقضب قرآن كسوق هذا نيان من فسح تقو وزيرها أي راعي من مال قبينة كل كسو نغضي أيو يلي محوها خير شاقي محاق حقات كمس فشي هي بايق بحي وحي تاسبوك باكر رشن جيم طول بيه تعدمت وحي وبا أنتها كدع هذا أنك مذاهدي وكدع لهاي وحوم الصعونية كل كوحوية وين كدع دين الهلا وحي أين هاي سنين الفرسمية أو دويتنا سعر وشقية أو آن لورن خيه بلهم سقط باكجيري خيه بلهم تساكجيري هاي نو كرسو عينا ينو يبه الله سوى بحي وحي أين هو لكن إنه أسرنا دانو بحي أي ضروري كل كوحوية لوكال قومنك وحبوبة هي هاي إن بلان ونأكسر لسمعيه وبرقي وحن سمعيه شوى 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 حدوى سمعيه صدح نوار القدري هرقي سوى سديد وحدوى إليه الحي سديد دا وحدوى محلوبة هي إن وأحوال وحفيس يالتو والله رجستر قريه داد كيدا داديدا انت دالتي انت ديوتين لغا سارو انت شقيسنا لقرو انت ان شقينا مخو هاي قرانت هاي اول اوغادو ددكيدو وحيا وحجرا قرو اركيتكت من دليرو اركيتكت سو سميي كاراي بيبي واهي ان شاء الله ويدو لخيري اندو وان يدي شي وكا وها ويان ان لا دبا غلطي او واهي لا سميو كل كا واه ولي ولا ايغو caafimaadka maxay ka haystaa taaliinta maxay ka haystaa ee muxuu ha yani shay walba la ogaado halkay ka mareeso ugu dambeyn tii ardayda barata kuliyadda development study ee jaamacadda Armas ayaa su'aalo la xiriiray mowduuca asii weydiisay aqoonyahan maxamed xaashi cilmi